نفسه دیده حد ایگو خری قیب کمی ده قلبی گاگا انتی اکسو علنی سابا وحالا گا یابا اینان کلیگی لومو مرب اینان کافو گادو واقع باس kala ii mawe hab isibay ku leedahay marka humko humse chura lo dil mein kahin tum chupa lo hum akele ho na jaye dur tumse ho na jaye paas aao intii oo kale ayuuna sheeruqan ku dhahayaa gabadhu mirahaas markay ku tiraado isagana haddu xanaaqaya markaas uu leeyahay yah dil dhakaadu sulfe bin qararu do timahaagu sii day buu leeyahay sharmaake abne naacha laharo do ina tusafaleetigaaga kadib cashuuriyaaba waxay leedahay markuu intaas ku yiraahdo ham sulfe bikara de haddii aan timahaagu sii daayo dil me in raatuna chaahe oo aan maalintana habeen u bedelo ham aana challa haride kuna tusu safaleetigeega barbarsaad hayna che laakiin waxa dhici karta kulaha inuu roob yimaado kadib sharqaba wuxuu leeyahay marka hoona di barsaate in hadii uu roob yimaado kerni he kuch baate waxa jiri doona waxyaabo badan oo aan ka wada haajoon doono kadib ashwariya ayaa dhihi doonta inta gacantu ay ka qabato isagu baas agale leela galo kale isoo dhawow ee gacmahaaga dhaxdo igali yaani habisi ye dil dhadka do sulfe bikhra do sharma ke in tu safaleetigaaga haddii aan timiga si daayo oo aan maalintan habeen u bedelo kuna tusna safaleeyay tigeygu laakiin waxa dhici karta inuu roob yimaado haddii uu roob yimaado leey marka sharuqan waxa jiri doona waxyaabo badan oo aan ka haajoon doono kadib iyadu waxay leedahay kaalayo isoo dhawow gacmaha ku xadidoo geliba miraha saddexaad ayaa ah mid aad u xiiso badan oo labadoodu runta isag dhigayaan kadibna go'aan la gaarayo miraha saddexaad waxaa ka mid ahba sharuqan baa wuxuu leeyahay tumbe marti he ham marjaanige waan ku jeclahay buu leeyahay dartaana waan u dhiman karaa buu leeyahay kadib wuxuu leeyahay yah sab kehtaahe ham karjaange qof waliba tani wuu ku dhahaa gabar laakiin dhab ayaan u sameynay anigu inaan idhahoba waan ku jeclahay dartan u dhimanaya qof kasta uu dhaha kulaakiin anigu dhab baan u sameynayaa wuxuu leeyahay yah sabkati he ham karjaange qof waliba tani wuu dhahaa laakiin dhab ayaan u sameynayaa kadib aashba waxay leedahay judkee bar sanduuri samyah min zaarig bahardo mari sanduurkan bay leedahay u soo qabanaysaa mari sanduurka madaxiga waa calaamada guurka kiyaake ku sii daqe sab kujte abghe cidna ma oga waxa dhici doona beri sidaa daraadeed wax walba maanta samay bay ku leedahay isaga markii hore dadnaansadi wuxuu ku yiri ma taqaanaa wuxuu leeyahay waan ku jeclahayo qofna dartis qofku ma dhimi karo waan maqli jiray markaas iyadana ku leedahay maanta aan ka faa'iidaysanay sanduurkan qaado magaxeedugu mari beri waxa dhici doona lama oga bay leedahay kadib isaga ayaa hadalka u noqonaya wuxuu leeyahay hoona hesabse raasi dil raasidii laga yaabay inuusan qof waliba aqbalin inaan anigu sanduur ku mariyo laakiin qalbigeega wuu aqbalay sanduurkii intuu qaadiyo madaxweedu u mariyay markaasay gacantiis intay qabatay waxay ku leedahay baas oo gale leela gaaye ii imowe gacmahaagu igeli xabadkii saar waa macnaha maxay yelay markii ruuxii anigu waan ku jeclahay walaalay dartaana u dhiman karaa markaas adana wuxuu leeyahay qof kasta
wudaha erayadan laakiin dhabarka dhigaya markaas bay tirinaya war badan iska dhaafay sanduurkan ho hadda i maray birri ma doono ma jir markaas uu qof balba tan la weydiin oo sameyn kar mumaleen laakiin waan sameynaya waana siyo waa ka haysto gudambe qaybtaba chaalahay dartana waan u dhiman karaya qof waliba tan uu iska dhaha laakiin dab ayaan u sameynaya mari sanduurka madaxiga waa calaamada guurka cidna ma oga waxa dhici doona bari sida darad wax loo baant samay laga yaabo inuu san qofal ba aqbalin laakiin qalbigu wuu aqbalay sanduurkiina umariyaba iyada hadlaysa marka ee imowe gacmaha uu igeli ama habisi Follow